odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Galbudug ayaa sheegay inay ku guuleysteen nabadeynta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka Tooraga ee galbeedka gobolka Mudug isla markaana 30 km u jira magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaala Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabacad ayaa ka sheekeeyay heshiiskan la dhex dhigay beelaha iyo sida uu ku soo dhammaaday kulankaasi. ugu horeysa aqbalaadii waa si loo aqbalay maaragtay soo jeedintii ay soo jeediyeen waxgaradkii odayaashii madaxda reer Puntland si aasaan u aqbalnay, si qiimo badan aan u qaadanay, waxtar baan u qaadanay. Waxaan aqbalnay oo soo dhaweynaynaa nabadda meeshaan shaqaaqadii ka dhacday ka socotay marka ugu horeysa labadii shalay iyo maalmihii ka horeeyaba dhacdooyinkii ka dhacayay deegaankan Taarooga ka dhacayay. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu xunnahay. Marka labaad waxaan maaragtay u tacsiyeynaynaa inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah biskaysiyo, faamiliyadii iyo qoysaska laga dhintana cawil khayr qaba Allah siiyo. Waxaa lagu heshiiyey haddeer kow xabad joojin laga bilaabo maantay. Markii labaad sida culimmadu u sheegeen iyo waxgaradku in xabad joojintaasi ay noqoto mid dhaqan gasha, mas-uuliyaddeena ay qaadaan intaynu joogtaa qaadayna mas-uuliyaddaas inay dhaqan gasho xabad joojintaas haddii Ilaahay idmo aan mas-uuliyadda annagu qaadno, si guud u qaadno, si gaarana ay u qaadaan guddiyada labada dhinaca oo min toddobada ah oo toddobana dhinaca laga soo magacaabay Puntland, dhinacan Galmudugna toddoba laga soo magacaabayaa waqti aan hadaf dheerayn. Annagu waad adinku naga waa ku mahadsantiin inaad durba soo hormariseen, annaguna waxaan rajaynaynaa inaan waqti badan idin ka qaadan inaan magacyada idin soo sheegno. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu halkan maanta isugu nimid inaynu ka wada shaqayno xabad joojinta kadib dagaalkii shalay ka dhacay deegaankan hadda aan ku sugannahay Teerage. Waxaan halkan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaanna reer Puntland iyo reer Galmudug la socodsiinaynaa meelay joogaanba in cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada iyo mas-uuliyiinta federaalka ka socota heerarka kala duwan iyo kuwa Puntland iyo Galmudug ka socdaba isugu yimaadeen in laga wada hadlo sidii loo damin lahaa colaadda halkan maalmahan dambe ka socotay oo shalay ugu dambeysay u dhiiga ku daata. Ugu horreyn waxaan halkan anagoo midaysan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Waxaan kaloo rabnaa inaan idinla socodsiino in laisla gaaray in xabad joojin la qaato oo haddii Ilaahay idmo inta halkan taagani dhammaan ay isla qaateen inta ka maqan ay ugu baaqayaan uguna yeerayaan inay xabad joojintaas wax ka qaataan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo la qabtay sida uu sheegay senatorku guddi kor meera xabad joojintaas oo ka shaqeeya hirgelinteeda haddii lahayd oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug labaduba isku dhaaf noqon doona haddii lahayd oo wada shaqayn doona.